إن كان تجنيد الوينهن كويا لدعضة قلبيد غارد إيشيا دعالك بريكا ساران بدا ميديترينيانكا دالك تركي قدريسكا كلا دينعا وقوي عراق حدود كلا وداقا جهوين كبري إيو كونفور بري sidoo kalena xuduud wadaaga dawla Jordan, Israel iyo Lebanon waa Suuriya oo ka tirsan wadamada ugu faca weyn taariikhda dunideena. Tirada dadka dalkan waxaa haatan lagu qiyaasaa in ku dhow 25 milyan oo qof. Caasimada dalkuna waa Dimashq. Falowda hadaad bogan ku cusub tahay, muuqaalana si faafi hadii uu ku qanciyo. Kuna soo dhawow 8 xaqiiqo ee aynu Suuriya kaaga warinayno. 1. Taariikhda Suuriyadii weyneyd. dalkani marayuu ahaa kan ugu magaca weyn marka laga hadlayo dalalka ku yaal jihada bari ee badda Mediterranean-ka. qarnigii 7aad waxa uu noqday fariisinka khilaafadii Umayyadeenta. xukuumadda tabarta yar ee taariikhda casriga ah ee Suuriya waxa ay la bilaabatay markii Faransiisku dalkan qabsaday kadib burburkii boqortooyadii Cismaaniyiinta. dagaalkii koowaad ee adduunka waxay dib xorriyadeeda Suuriya u heshay 1946. 2. talada xisbigii bactiga ee hogaaminayay siyaasadda taariikhda casriga ah ee Suuriya ilaa xorriyadii Faranjiga. dalkan waxaa hogaamintiisa siyaasaddu ku urursanayd xisbigii bactiga ee ay asaaseen qaar waagooda isugu yeeray wadaniyiinta cabeed, kuwa oo xisbigan dhidibada u taagay 1947. midnimo, xorriyad iyo hanti wadaag ayaa astaantiisu ahayd, waxaana uu siyaasadda dalkan xisbigani hogaaminayay laga soo bilaabo Xafid al-Asadkii talada qabtay 1971. 3. xasuuqii Xama 1982. xukuumaddii Suuriya ee Xafid al-Asad hogaaminayay ayaa kumanaan ku xasuuqday magaalada Xama ee dalkaas, kuwa oo ahaa mucaarad la magac baxay Muslim Brotherhood. xasuuqaasi waxa uu bilow u ahaa malaayiin ay xasuuqeen xukuumadihii kala dambeeyay ee reer Asad, kuwa oo 8 bishan ugu dambeyn talada la dhaafiyay. 4. Dimashq, magaalada ugu qadiimisan dunideena. taariikhda ayaa warisay in magaaladan caasimadda u ah Suuriya ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu da'da weyn taariikhda aadanaha ee weli la degan yahay. dhismahan yar ee la yiraahdo Tel Ramad oo ku yaala duleedka Dimashq ayaa tusay sida baarayaashu wariyeen in magaaladan la deganaa 8 ilaa 10 kun oo sano ka hor Ciise calayhi salaam. 5. Bashar al-Assad waxa uu doonayay inuu dhakhtar indhaha noqdo ka hor inta aan xilka loogu yeerin. London ayuu ka waday waxbarashadiisa dhakhtarnimo Bashar ka hor inta uusan dhiman walaalkii Basil oo madaxweyne Xaafi doonayay inuu talada ka dhaxlo. geerida walaalkiis kadib ayaa isaga loogu yeeray in loo caleemo saaro dhaxal sugaha madaxtooyada Suuriya. markii aabihii dhintay sanadkii 2000, Assad 34 jir ayuu ahaa, waana ka yaraada dastuurku jaangoynayay inuu madaxweyne ku noqdo. ha yeeshee sharci dejinta waddanka ayaa meesha ka saaray qodobkii da'da si uu talada ula wareego. 6. Calawiyiinta Suuriya. calawiyiintu waa shiicada Suuriya qayb ahaan, kuwa oo badanka qarsoodi ahaa, balse maadaama ay haysteen qoyska madaxtooyada maamula iyo inta badan xilalka ugu sarreeyay dalka, waxay noqdeen kuwo caan ka ah Suuriya. dalkan dadkiisu 80% ku dhawaad sida la wariyay waa Muslim Sunni ah. shiicada waddankan oo ay ku jiraan calawiyiinta iyo Ismaaciiliyiinta waxaa lagu qiyaasaa 13%, halka la wariyo in tiro Kirishtan ah oo aan 10% gaarin ku nool yihiin Suuriya. 7. buuraha qayb ahaan la haysto ee Golan Heights. 1967 ayaa Yuhuuddu qabsatay buurahan ku yaala xuduudda xeebta Galilee. qayb ahaan Suuriya ayaa dib u qabsatay sanadkii 1973, halka inta maqan ay ilaa waagan ballanqaad soo celineed oo aan marna la rumayn u ahayd taliskii Suuriya waqtiga dheer xukumayay. isweydiintu waa, ma soo celin doontaa xuduud buureedan la haysto dawladda cusub ee haatan la filayo inay ka dhalato Suuriya? 8. Suuriya weli waxay u aragtaa in Lebanon tahay qayb dalkaas ka mid ah. oo haddaadan ogeyn, Lebanon waxay ka go'day Suuriya intii Faransiisku gumaysanayay dalkaas, waxaana Lebanon gaarkeeda xor u noqotay 1943. ilaa maanta Suuriyaanku waxay Lebanon u arkaan qayb ka mid ah taariikhdooda soo jireenka ah. xitaa Suuriya awood ciidan ayay ku xallisay dagaalkii sokeeye ee Lebanon ka qarxay 1975. docda kalena weligoodba Suuriyaanku door faragelineed ayay ku lahaayeen siyaasadda gudaha ee Lebanon.